en abwaaninte way baa ilaahay naarisaa abwaan saal yaa ka mad ahay abwaan maxamed shaah cusmaan jawaari yaa ka mad ahay nka aalen lankaasay lankala nkaadan walagaalankaadlan lan hoos abwaan un abwaanid unu noowin oo ku obsadaan oo ku mid eeyey alxamdulilah may arreenaa ha kaba banaanshe buurtoo kataala banooda balankayn hayti yaa reen waa todobaatankii ma arreenaa gebarbaare eh boor dhaayse eh bayla roog duu yaa reen sheedmaa juwaari hasil wasaaraha maysinka baahangnaa inii oonatow jidkadio gobolka baa iyo muqdishiiska hiraaw inii oonatow signii fiirsateen odow indii nii fiirsateen meelo gaada un lahayna degmooyinka amantii kukoyni beelo amantii kukoyni shansin iyo meelaasa duurka jirna yaa roogna degmada buura kaba meel inagaagan an lahayna rafaad iyo dandarona dili walaagii inti kukooyo oonatow jidku hamaroonna inii oonato gobolka baay laka aamow walba degmada buura kaba liinka siyaane haddii oonatow siduu laaroon micnaaga hadalada la fahmo rafada isla oomanaanen isla oomanaanen micnaashay kuli walka sukor mayba kuwade langa degmadii walsheene inuu su-aalka godo fadeed tii ayaan dhaweyday aabay niman kula lahay xusuusta banooda ee la godaana areg sida un hadda wararkan iyo deeloona ma ingashar tabeenna intalka goda imalka goda intalka godeen sgtaben hoblan godaana si oomanaanan